أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند كسو دواذا ورر كقلب نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانقو عصبتاي سبسكرايب ساركم بيالك فرودا ورر كيقود دنبيي وقرب نمج معا خوض بحساسي أنو سعودو فضلاً نلتشوك حوق حساسية فرماجة أو فشل لحظة كفدي استي خصبنا لغو قينا يو شير كافيسيوني سلا مركاسي نقبي أهان بأود أهان أوسان شاعي كرين شير مركلا لغو قبانا يو أفيسيوني أسا أهاتي بيش عالم كمدوبي إياداني أيا كلاو ريغي أودي كدواقشت شير كبيش عالم كا إيا مامل قبلي ديدا دالكا بيش عالم كو إن مدى آهي أسب ريسي دقان حميدة إيا فوضة دا أو فرماجة كودة قيد سعود كا شير كدورة شوين كا أيا قدن بين تي وحال لغو أمري إن أسك سو حاضر يا شير كمالين تسبديق آي كفرما يا حرون تافيسيوني في الصومالية أيا لغة برجر إن هرية أشاع جرتا أسا أهاتي وحال ليسكو أفكرتي إن كبي أهام بأود في الصومالية لغا وريجين لغونا وريجي حكومة دحل قارسين تاهي شركة أيا وحاسو شاعي وزيركا ورفافين تا مستر دوبي فرماجة أوك إن أي تلفري هي سكبح دي أيا قرال ودن بين تي أسو ديوي كوحها وأديغا إساقا كشيغي إن أو إساقا في ديي مرتخاتك شركة تاسي أو أهبين أبور آن وحبك جرين إسلام مركاسين شركاسي أوسان وحبك لهين في الصوماليا سآتي وزير دوبي أيا يري مدحوينها أيا مرتخات سميي هذا كاسو بحي فرماجو ايا وحا او ياب يفجع كون نقضي بيش عالم كي يدولد قبالي دا بودلان يجبلان او دمان تدل سعودي قابك لغو امري فرماجو ايا كوحدا او اذيغا داني هيسا ان اي كاسو حاذران شركة افيسيوني اسلامر كاسين بودلان ايا قبي اهام ببيني سي ان او وحراد امالوك اه او كل ياهاي فرماجو وحا موقطة ان فرماجو او ياهاي شخصي ان سريغان حشونين اسلامر كاسين ان بلان لهين وحا شاكي كجرين إن او اسكو داي دونا إن او فشيليو شركة هردعا اه اي فرمي دونا مالين تبريد اه او سبدي اه لكن سيد عالن سيد ميدي اللو حقيجي بيش عالم كاي الدولت قبالي دي دا جبلان يبود لان ايا كتبابو شايستي خابك اي اوغا هرتاج اللهايين فوضة دا فرماجة لد معسن ياهي شركة افيسيوني إن او مركلة بربوريو هسا اهاتي قرشوين اي اي ادغين ميد كميد اهي الدبلوماسيين تا عالم كا ايه كهول غلا صوماليا يا شيغي ان فرماجي يهي عقبت هورتاغن ارمها دورشوين كا ايه ان ميل ليسلا ديغو قابكي دورشا او حلال اهي ليسلا ادي لها وحو يري قابك كليا ايه لوغا هورتاغي كارو قطر تا فرماجي وا ان لو عاق جوغلي يا سي او سندد كا قطر هور له او غلين دل كان دورشا او ادا ايو يري سيكستبها اهاتي فرماجي ايه فيلا صوماليا مركلا كومسو قري دونان بغا في الله صوماليا إن أي شير إسوغي ييران شانتا مدحوين أما أود دورشادا إي كهدلان بري أيا لفيل يا شير كاسي إنو فرما إسلام مركاسين لغو هشييو إن شيروين اللي إسوغي يمادو بيش عالم كأيان قوب جوكا أه دينا عكال بودلان أو بيني سيين في الله صوماليا سو قبان قابيس شيركا بري أفسيونا كرد عيا إسلام مركاسين دوبا أيا بين كشيغي دولت قبلت كبودلان ايا بين سئين مدحوينها مدحليت كيسا دماذي محمد عبدالله فرماجو سوق من قابية شركة لغو وضع ان مالين تبريتا وكفرما مقالة مقدشة قار اهان حينداب كافيسيوني وزير كورفافين تا حكومة دحل قارسين تا عثمان ابو كردو بايا شاقي ان فرماجو شر اسوغو ييري مدح دمامو لدى كاسو سبديقا كفرما يا افيسيوني دولت بودلان وحي سود ويني سادادال اي وضي بايش عالم كاوكو سابسان سيدي لو حالين لها عقبضها كو حيران عرمها دورشوين كا وحانا لايس لقرتي إن سبديدا أي مدحدة دولد فيدرال كي دولدا حمناها كاه دولد فيدرال كا يسيقو يمادان شير هر رع ونقونا يا شير كا ودا تشيق عرمها دورشوين كا يا لغو يري ورقا صوبحي مامول كبودلان وحا إن تاسي لغو سيد داري ورر كبودلان شير كاني أو أي قابن قابي سبيش عالم كا يا أجيد كيسو يهي إن مدحدة صومالياد أي إس أفقارت أغا قاران أجندها شير كا إيو سيدا أغو هبون ee u qabso mayo shirka wada tashigaahi beesha caalamka oo waday cadaadis xoogan ayaa ugu dambeyntii waxa ay shir isugu keenin doonta maalinta birita ah madaxda dawladda federaalka iyo maamul goboleedada dalka iyo gobolka banaadir shirkan oo albaabada u xiran yihiin waxa qayb ka ah beesha caalamka waxaana laga wada hadli doona ajandaha shirka inta uusan si rasmi ah u furmin farmaajo tala farihiisa waa ay ka baxday beesha caalamka ayaa shirarkii la wareegtay farmaajo waa la ballaminayaa wuuna ku qasban yahay in meel kasta uu tago filla Soomaaliya awooda in ay shirar qabato waa laga kansalay dhinaca kale wasiirka maaliyadda oo shir muhiim ah ay aalada fogaan araga ugu qayb galay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta aalada fogaan araga ugu qayb galay shirka sanadlaha ahaa ee IMF iyo World Bankiga oo ay soo qaban qaabiyeen dhammaan wasiirada maaliyadda ee dalalka Carabta kaasi oo socon doona muddo toddobaad ah wasiirka maaliyadda ayaa si gaar ah shir ula yeeshay madaxweyne ku xigeenka bankiga adduunka ee qaaradda Afrika
agaasimaha IMF ta oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah wasiir Bayle ayaa yiri shirkeena waxaan diirada ku saareynaa arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha dhameystirka hanaanka deyn cafinta iyo saameynta caabuqa 19 fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah Fahad Yasiin oo ku qasbay in ay heshiiyaan mursal iyo lafta garen gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed abdi casiis xasan maxamed lafta garen oo muddooyinkii dambe la soo warinayay inuu kala dhexeeyay khilaaf aad u culus sida aan xogta ku helnay kulankaas waxaa gadaalka riixayay oo soo qaban qaabiyay fahad yaasiin oo raba in meesha laga saaro kala shakiga muddooyinkii dambe ka dhex taagan labadaasi mas-uul oo ka dhashay qorshaha uu gudoomiyaha shacabka ku doonayay inuu muddo kororsi ugu sameeyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo sida ay ogaatay warbaahinta labada mas-uul ayaa ka wada hadlay turxaan bixinta xiisadda dhexdooda iyo sidii aysan saameyn ugu yeelan lahayn loolanka siyaasadeed ee taagankaasi oo maraya meeshii ugu sarraysay madaxweyne lafta garen ayaa la rumaysan yahay inuu si cad uga soo horjeedo muddo kororsiga taasi oo haddii ay dhacdo qalalaase weyn gelin karta dalka macadda haddii kulanka oo fikirkaasi bedeli doona mursal oo damacsan muddo kororsi haddii marar kale ay soo kulmaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya laba marna ay ka baaqatay muddo kororsi waxaa kulankaasi ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo aad ugu xiran Fahad Yasiin iyo kuwa maamul goboleedka koonfur galbeed oo iyagu qayb ka ahaa isu soo dhaweynta labada mas-uul oo ku kala irdoobay kala shaki maalmihii dambe soo kala dhexgalay madaxweynaha koonfur galbeed iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta la dhacsan hoggaaminta madaxweynaha waqtigii soo dhammaaday ee taageerada weyn u ah waana sababta u weyn ee filla Soomaaliya isugu soo dhaweynayso si meesha looga saaro khilaafka ka dhexeeya middaasi oo hoos u dhigaysa in labada mas-uul uu midkood ka baxo garabka farmaajo farmaajo iyo Fahad ayaa doonaya in labaduba ay ka garab ciyaaraan filla Soomaaliya kulankaani ayaa imaanaya xilli uu hakad ku yimid wadahadalladii gooni gooniga ahaa ee maalmihii u dambeeyey u socday madaxda dowlad goboleedyada sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmaha soo socda uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya damacsan yahay in mar saddexaad lagu dayo muddo koror siyaasa ahaatee lama oga taasi inay meesha ka saari doonto si kastaba ha ahaatee labadaani ayaa haddii khilaafkooda uu sii socdo aysan ku faraxsanayn filla Soomaaliya mursal ayaa horey farmaajo ugu xiray in uu xilka ka qaado lafta gareen islamarkaasina asigana uu u samayn doono muddo kordhin laba sano nadiif ahi wasiirka cadaaladda ayuu yiri igu beddel booska lafta gareen arrintaasi in la gabagabeeyey in kala dib ayaan ka soo sheegi doonaa fadlan la joog calansida media oo daawo wararkii ugu dambeeyey dhinaca kale waxaa maalmihii u dambeeyey soo badanayay dhaca dadka shacabka ahi looga geysanayo magaalada Muqdisho waxaana labadii beri ee u dambeeyey ku soo korortay dhaca loo geysto ganacsatada meheradaha ku leh waddada Maka al Mukarrama oo ah aagga ay dowladda federaalka gacanta ku hayso ayaa labadii habeen ee u dambeeyey waxaa dhac hor leh ka bilaabay kooxo ku hubaysan bastoolada kuwaasi oo carwooyinka saaran waddadaasi ka qaata teleefoon iyo agab kale ganacsatada dhaca loo geystay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in rag ku hubaysan bastoolada ay ka dhaceen alaabo badan oo yaala carwadooda waxaana qaar ka mid ahay ganacsatadaasi loo geystay jirdil intii ay kooxdaasi ku guda jireen falkaasi ganacsade ayaa yiri annagoo shaqadayna gudanayna ayaa waxaa noo soo galay niman tuugo ahay wayna jirdileen oo bistoolada ayay wateen xoog iyo handadaad ayay noo sheegteen hantideenii waxay naga qaateen moobiladii aan ku ganacsanaynay ganacsada kale ayaa yiri xilli aan dukaanka joogay oo fiid aheyd ayaa waxaa ii soo galay laba dhalinyaro ah islamarkaasina waxay iska kee dhigeen dad wax gadanaya kadib bistooladihii ayay igu qabteen waxay naga qaateen moobiladii dhac xoogan ayay ii geysteen ayuu yiri si kastaba arrintani ayaa muujinaysa heerka dhaca uu ka gaaray magaalada Muqdisho waana mid ku cusub in xilli hore oo fiid ahi dhac loo geysto ganacsatada ku yaala afafka hore ee waddada Maka al Mukarrama islamarkaasina waa halka keliya ee magaalada Muqdisho dowladda kaga xoogan tahay dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ahi geysa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 12aad ayaa ciidamo dheeraad ahi geeyay deegaanada ceel dheere ee gobolka Galgaduud kadib markii dhowr jeer deegaankaasi miinooyin ku aasay waddada xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ujeedka howlgallada loo sameeyay ay tahay sidii looga hortagi lahaa Al-Shabaab mararka qaarkood si dhumaalaysi ay ku soo gala deegaanka saraakiisha ciidamada guutada 15aad ayaa ciidamada ka dalbaday inay adkeeyaan amniga deegaanada islamarkaasina ay ka hortagaan weerarada iyo miinooyinka Al-Shabaab ku aasaan waddada xiriirisa deegaanka ceel dheere iyo magaalada Dhuusamareeb
dhowr jeer ayaa wadada Eeldheere waxaa ka dhacay qaraxyo miino oo lagu dilay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya waxaana haatan saraakiisha ciidamada ay sheegeen in amniga uu yahay mid la isku halayn kara dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka